arintaas laftigeeda ee aad soo hadal qaaday ee iyana ku saleysan safarka madaxweynaha ee Addis Ababa ee uu tagayo shirka midowga Afrika maxay kula tahay in ay mudnayd in ay ka horeeyso sideedaba waatan waxaan ku dhahay waa in hoos loo anaga waa in hoos u dhignaa xiriirka diblomaasiyada Ethiopia naga dhaxay hoos u dhigistana waxa ka mid ah koow in aan safiirkeena ka soo qaadanay laakiin waa la celiyay mana qasabta loo celiyay labo waxay ahayd inaan kooda iska celino oo dalkooda wadatasha ugu dirno oosan noo imaanin weliba asagoo ku xadgudbay qaranimada soomaaliya ayaa waxaa la yidhi curdaaru bixiyo dalkii weli noo dhex fadhiya mid saddexaad waxay tahay madaxweyne inuu aadaba aslanba ma ahaynba waa inuu markay ugu yaraato wasiirka arrimaha dibadda inkastoo dalku uusan wasiir arrimaha dibadda hadda lahayn laakiin ciddii ku simaysa positionkiisa ay tagtay ayay ahayd si aan u muujino inaan cabasho ka qabno Ethiopia waxay sameysay laakiin haddii madaxweynihii tago fiiri diblomaasiyada waxaa waaye garoonka lagu diriraayo adiga haddaadan xukumini waa inaad ka gaabsataa waxaa dhici karaan kuu sheegayaa marka waxaan rajaynayaa inaysan dhicinin in waxaa dhici karta Abiy Axmed ra-iisul wasaare Ethiopia oo madaxweynaheena dalkiisa joogo u yeero madaxweynaha Soomaaliland oo yiraahdo waxaan fulinaynaa heshiiskii qaybtiisii labaad haddii lagu sameeyo madaxweynaha muxuu samayn karaa waxaa samayn kara lama arko taasaa loogu talagalay marka diblomasiga inay hoos u dhigto xiriirka dadka aasaysan waa inay hoos u dhigtaa si aysan kugu dhicin wejigabax iyo foolxumo aadan kala kulmin markaad asaga ugu tagtid hoygiisa ugu tagtid.